Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo ay kaga qayb gelayaan meertada 35-aad ee shirweynaha ururka Midowga Afrika oo la filayo in dhowaan halkaasi uu ka furmo. Shirweynahan oo ay ka qayb gelayaan hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika iyo madax kale oo ka socota qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa sanadkan la filayaa in looga arrinsado dib u habeynta ururka Midowga Afrika, hirgelinta hiigsiga ururka ee sanadda 2063, iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee ay qaaraddu wajahayso oo ay ka mid yihiin rabshadaha, saboolnimada, cunto yarida, iyo xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa shalay Soomaaliya uga guuleysatay xubinnimada ururka nabadgelyada iyo amniga ee Midowga Afrika oo shalay doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa 3 sano ee soo socota waxay waddamada Bariga Afrika ku mateli doontaa Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. Tayo waa Telesom.